assalaamu calaykum soo dhowaada asaxaabay maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago khaladaadka dadka soomaaliyeed sameeyaan ee ka hor istaaga ku guulaysiga green card lotery ama d f brogram magacaygu waa cabdulaahi salaad maxamed barnaamijkaana waxaan ku guulaystay toddoba sannadood ka hor waxaan aragnaa soomaali badan oo ka cabanaysa guuldarrada ka soo gaarta green card lotery haddaba safiican ii dhegayso waxyaabo badan ayaan rabaa in aan kula wadaagee marka hore waxaan rabaa in aan kuu sheego in barnaamijkan yahay bakhtiyaan nasiib malaayiin qof oo adduunyada ku noolna sannad kasta soo dalbato dadka la qaatana waa ugu badnaan konton iyo shan kun oo qofood marka barnaamij haddaad xarhaysato aad hubaal u helayso maahan waa adiga iyo nasiibkaaga sida dadka loo doortana waa sidda garaangir magacyo ku qoran yihiin oo la wareejiyey misena la istaajiyey ma ogaan karay sid magaca ay ku istaagi doonto ma jiro qaab gooni ah ama sir dad gooniyuhu yaqaaniin oo loogu guulaysto xaraysashadiisu waxa ay sidda caadiga ah socotaa muddo afar usbuuc ah sannadkan labada kun iyo labaatan iyo saddexda waxaa loo ballansan yahay in la xarhaysto afar usbuuc oo ka mid ah bisha tobannaad iyo tan kow iyo tobannaad bishan sagaalaad gudaheeda ayaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga isdiiwaangelintu bilaabanayso xaggaan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa insha allah o kay haddaba aan u soo noqonno waxyaabaha qaladaadka ah ee haddaad samayso guuldarrada ku horseedi kara kow waxaa ka ah haddaad soo buuxi wayso shuruudaha shuruudahaas oo ah in aad haysato laba midkood haddaad labadaba wada haysatana ka sii fiican waa midda koowaada inaad haysato shahaado dugsi sare iyo shuruudda labaad oo ah laba sannadood oo khibrad shaqo ah arrinka labaad ee laga yaabo inaad barnaamijkan ugu guulaysan ladahay waxaa weeye codsiyo fara badan haddaad dirsato codsiyo fara badan dhammaantood waa lagaa kansalayaa haddaba waxaa kula gudboon inaad hal codsi uun ku nasiibsato arrinka saddexaad waa sawirka sawirku waa dhibaatada ugu weyn oo soomaalida haysata inshaa allah fiidiyow gooni ah ayaan ka soo samayn doonaa laakiin shuruudahan ayaa looga baahan yahay sawirku waa in uu noqodaa sawir aad si toos ah u eegayso kaamiradda indhahaagu furan yihiin dhegahaaguna muuqdaan baagaroonka kaa dambeeyaa waa inuu cadaan saxarlaan ah ahaadaa waa inaadan xirnayn dhar yuunifoom ah sida kan dhakhaatiirta ama naarsinka sidoo kale waa inaadan xirnayn muraayado ama oo kiyaalo waa in aad iska ilaalisaa inaad xirato kofi sidoo kalena waa inaadan madaxaaga waxba saarnayn marka laga reebo dharka diin ahaanta loo xirto sidda xijaabka gabadha muslimadda ah sawirku aa inuu ahaadaa sawir, inu sawir la qaaday dhowaan lix bilood gudahood sawirka waa inaadan ku samaynin fotoshoob haddii qof sawir qaada ah sawirka kaa qaado iska hubi inuusan qofkaasi uusan idhiitin badan ku samayn sawirku waa inuu ahaadaa isku weer reeshiyaha sawirku waa inuu ahaadaa laba inji oo lagu dhuftay laba inji tayada ama kuwalitiga sawirkuna waa inuu ahaadaa lix boqol oo lagu dhuftay lix boqol oo bigsalis sidoo kale sawirka markaad sayf garanayso waa inuu ahaadaa labaqo boqol iyo afartan k b ama ka yar arrimahaas oo dhan hadday sawirka ka maqan yihiin laguma dooran doono hase welwelin in shaa allah aniga ayaa fiidiyo caadi ah idinkaga soo samayn doona sida waxaas oo dhan loo sameeyo jannalkeena soo sabskrayb garee beijkeennana soo falowgaree haddaadan raacin qodobbadan aan kor ku soo sheegnay laguma dooran doono fdyoga solgare